بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا قارقة وحنكو همرينا يا قف كستا أو دمستي كورسدي أفليات ماركتين رنتي وحال قادتي قوانا في عن إنها هل تنسوك دي وحي عدين ساينات كورس كي دمستي ما شاء الله قونتي عطيتي فيسبوك آد جوجل آد يعطيتي نعمة دي كلا كورس كانو ديارني إنها دمام بصوة دمرتي وحنكو لتلني إن شاء الله تعالى عشرة كل عبطو وادمرو البدراسي سو sidoo kale inaad qaadato courses-ka kale ee web development iyo graphic design oo ka caawinayaa in aad xirfadaadan ama maaratay course-kan aad sii horumariso marka insha Allah ta'ala waxaan ku siin doonaa halkan talooyin yar oo ku saabsan sidii aad xirfadaada iyo application-kaaga aad sii horumarin lahayd marka aad course-ki dhameysatay waxaad qaadi kartaa talaabooyin muhiim ah si aad u horumariso xirfadii aad soo baratay halkan waxaan ku qoran qodobo yar oo kooban oo ka caawinaya inaad kordhiso xirfadaadii number kow waxaan kugula talinayaa horta inaad barato suuqgeynta ama marketing waxa loo yaqaan waayo affiliate marketing linki baad wadaa linkiga sidee iga dhaadhicin kartaa inaad wax ka gato inaad iska diiwaangeliyo ama inaad si kale oo maaratay qaab kale aad doonaysay sidaad doonaysay sidee kuugu mari karaa baa la dhahaa baro suuqgeynta marka si aad suuqgeynta aad u barato waa inaad samaysataa website waxaa kuu samaynaya teamka sal software haddii aad rabto in website lagu sameeyo ama blog website kama blog kuu gaarkaa waxaad ku faafinaysaa waxyaabaha aad maartay ku soo geynayso iyo linkiska shirkadaha sidoo kale optimize oo isticmaal hubi in website-kaaga ama blog-kaaga uu yahay mid SEO friendly si uu u muuqdo mashiinnada raadinta marka Google iyo meelaha kale ee search optimization-ka isticmaal waa in uu ka soo muuqan karaa website-kaaga marka la dhaho halkee iska diiwaangeliyaa shirkadaha iska diiwaangeliyo lacag ka samayn karaa aan ka hela marka ku qorto waa inuu soo bixi karaa website-kaagu samee istaraatiijiyad suuqgeyneed waa inaad suuq istaraatiijiyad dhigsataa istaraatiijiyad waxaa noqon kartaa inaad social media aad isticmaal aad baraha bulshada sida Facebook-ka Instagram-ka Twitter-ka LinkedIn si aad u gaarto dad badan content marketing samee qor maqaalo blog posts ama video ku saabsan waxyaabaha aad xiisaynayso si aad u bixiso macluumaad qiimo leh marka tusaale haddii aad post soo qorto Facebook-ka aad runtii qofku xirfadan affiliate marketing-ka wuxuu uga faa'iideysan karaa qaabab badan qaabka waxaa ka mid ah inuu iska diiwaangeliyo shirkadan baad leedahay marka waxaan kula talin lahaa inuu iska diiwaangeliyo shirkadda LeafGood waxaan kula talin lahaa inuu iska diiwaangeliyo shirkadda Amazon taas kale ayuu maartay qofkii linkigiisi uu soo dhigayaa asagoo qofkiina wuxuu faa'iideynaya asagiina faa'iideya sidoo kale ka qayb gal networking waxyaalaha networking waxyaalaha aad u muhiima network marketing-ka ugu weyn ee hadda la isticmaalo ka qayb gal LeafGood haddii aad isticmaasho LeafGood oo iska diiwaangeliso ama iska qorto waxa aad ka heli kartaa maartay macluumaad dhameystiran iyo qaabka affiliate marketing uu u shaqeeyo adigoo maamulanaya oo gelinaya Facebook ads-ki iyo Google ads-ki maartay dadan ka helaya sidoo kalena soo dhigaya postiyada joogtada Amazon ba iyadana kamid isticmaal Amazon iyadana waxay kaa caawinaysaa inaad maartay wax badan aad ka shaqeysto lacaga Clickbank sidoo kale inaad adeegyada oo email marketing oo kale inaad dhisto email list kaas oo aad u dirto warar iyo macluumaad joogta kuwaas oo kaa caawinaya hadii aad bidixis leeyahay wararka iyo xiyaalaha xiisaha leh iyo xiyaalaha maartay badeecadaha aad xiisinayso aad u dirso link email lead magnet isticmaal u samee e-books webinars iyo white papers qiimo leh si aad u soo jiidato macaamiil cusub samee xog kooxo istaraatiijiyadeed kooxo isgaarsiineed maxay noqonayaan telegram group samee si aad u abuurto bulshadaada u gaarka oo la wadaag macluumaad iyo heshiisyo cusub sidoo kale whatsapp group samee whatsapp group wuxuu kaa caawinayaa inaad maartay si joogta aad maartay updates aad siiso macaamiishaada iyo xeeraha ka cusub iyo linkiska aad soo hesho marka markiiba aad groupi samaysato affiliate marketing ku shaqeyso maartay wax isku xidho runtii waxay ku noqonaysaa barbilow aad iyo aad fiican marka la soconaad joinka analysis samee isticmaal aaladaha analysis-ka loo isticmaalo iyo caqabadaha marka aad ku hagaajisato strategy si aad maartay wixii aad samaysay bal inay shaqeeyaan iyo in kale WhatsApp group aad samaysay haddii aad bishii ku soo dari karto 10 qof haddii aad ku soo qaadato 20 qof sidoo kale mar walba feedback dhageyso ra'yi celinta macaamiisha si aad u horumariso adeegyadii iyo linkiyadii aad bixinaysay horumarinta joogtada ah maxaad ka baranaysaa baro had iyo jeer tababaro cusub iyo xirfado cusub si aad u sii jirto heerka ugu dambeeya ee suuqgeynta ama affiliate marketing ugu dambeeya waayo haddii aad up to date aadan noqon course-ka inta aan ku jirnay mar walba up to date baan ku soo celinayaa up to date waxay tahay inaad update noqoto oo markasta aan laga tagin aan harka laga tagin la soco isbeddelka suuqa mar walba suuqa isbeddelka buu samaynayaa la soco suuqa isbeddelka
waxyaabaha ka cusub, waxyaabaha la xiriira affiliate marketing. Affiliate marketing cusub ee soo baxa, marka hadaad mid ku dhegto ama maaragtay aad meel fadhiisato, waxaa dhici karta in lagaa guuro. Saa daraadeed, mid walba adoo wada kuwii hore aan ka caajisayn, laga yaabaa inay kuwa dambe mustaqbal fiican yeeshaan, laga yaabaa inay kuwa hore mustaqbal yeeshaan. Marka ku dadaal, taa lafteed aad bay muhiim tahay. Talaabooyinkan waxay kaa caawinayaan inaad istaraatiijiyad suuqgeyneed degsato, ku guuleysato, isla markaana kordhiso macaamiishaada. Nasiib wanaagsan ayaa idiin rajeynaya, iyo guul iyo horumar. Intaan isku arki doono course kale insha Allahu Taala, waxaan idiin rajeynayaa dhammaan Team Kusaal Software. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.